arrimaha kale ee jira waxa weeye meelo Soomaaliland gobollada kuwa bari iyo kuwa galbeedba ka tirsan oo meelaha qaarkood abaar ka jiraan way jiraan meelo dadku ka soo hayaaminay way jiraan laakiin sanadka waxay kaga duwan tahay dadkii ka guuray degmadoodii oo meel kale u guuray halkii uu oo limaysay waa laga dabararayaa waa la tagayaa goobtan dhoqoshay taalaa kasoo tuulooyinka dhoqoshay ay maamusho waxa kale oo ay la kulan leh goobaha kale ee aanay iyadu maamulin masalan degmada Nasiye tanay wax ku leedahay tuulooyinkiina iyo magaalooyinkuna tanay wax ku leeyihiin marka way inagu filan tahay markii la xisaabiyey sababta loo yareeyay waxa weeye diiwaangelintii hore 12 bilood iyo googo adigu sanad baa laga jooga waa sababaha loo yareeyay goobahan haddii sanad laga joogo waxa aad u taas waa ugeedo waa loo yareeyay waa laba waa loo yareeyay sanadkii hore ee 2022 ay diiwaan gelintahay imikana waxaynu ku jirnaa 2022 iyo 2023 inta ay soconayso sida la ajilgeed diiwaan gelintu way nagu filan tahay dadkana waxa la rabaa inay isdiiwaan geliyaan dhoqoshay baynu joognaa xasuus fara badan bay xilliyadii halgankii dadkii joogi jiray oo aan ka mid ahay ayay dhoqosha ku leedahay maanta waxa laga yaabaa inay Soomaaliland ku murmayaan dadkii halganka ka midka ahaa ee bari ilaa galbeed joogay iyo mid aan halganka ka mid ahayn oo markaa taliskii lala dagaalamayay ka midka ahaa ayaa maanta ku murmaya waxaana ku murmaya sababta ugu murmayaana waxa weeye waa la wada xoroobay madaxweynaha Mareykanka raggii taariikhda ugu fiicnaa lahaa Kennedy oo guna daayara 6 kii la doortay baa wuxuu yidhi guushu way geesiyaal badan tahay guul daraduna waa agoon intan beesha dhaxal la isku yiraahdaa nin maanta oranaya maalintii halkaa lagu jabay ninkii wax jabiyey anigu ahaa ma jiro oo guuldarada cidi sheegan mayso yeelkeeda markaa maanta way noogolayni waliba iska faanee dhoqoshay defaankeedu wuu lahaayo guddoomiyuhu markuu lahaa cadan yar baa loola baxay sababta loola baxay waxay ahayd magaalo degan population badani degay gobolladii laga soo qaxay ay degeen maxaan ku idhaahdaaye ismaamusha dhaqaale ka soo baxo cashuura ay ka socdaan dabada dhoqoshay baa farabadatay 8-8 ila 19-kii magaalada waxaa la doonayaa in mar la soo taabto waa la soo taaban kari waaye war ma cadeeyay iyo Nasiye iyo maxaan ku dhahdaayay wixii eeriyada maalintii ka dhacay way idinkii ogaa ninkasta ku dhanteena waa geesi qaran oo maanta uu jooga dabadna dhoqoshay maanta waxaa laga rabaa inay iscadayso intii hore ka sii badato dabaday taada annakuna berigaana kuwaasaanu ahayn maantana diiwaangelintayadii waa taa marka maanta ayaantii dhaweyto markii lagu ballamayay diiwaangelintan ee heerka qaranka la joogay 10 urur siyaasadeed iyo 3 xisbiye hore waxaa heshiis lagu wada ahaa in diiwaangelinta qaranku ay dhamaatay ay qabsoonto marka maanta arinta laga hadlayaa waxa weeye codka Nasiye lama laha xisbi hebel codka siiyana maaha maanta waxa weeye kaarka diiwaangelinta la qaato laakiin kaarka diiwaangelinta marka la qaatay waqtigii soo dhamaado ee ololaha loo ogolaado ayaan dhow imanaynaa dabadeedna xanuunana codka Nasiya laakiin imika waxaan idin leenahay
كاركا عد بحيان عد ديوان قلينتا عد بحيان ياشا ياني وقت قيد اللومين عدي قان قاردي عدي كاركا شرعي يد ديوان قلينتو اي حق سينا يسو او اه قفي عن ديوان قلينتي هرقايف عن قلين قفكي كاركي كلومي قفكي دون اي انو بدشو قوبتي محنكو راه داي ديوان قلينتا دادكي قاتي ورقديه كميل قاركا اها اي الله قلبا الا ديوان قليو سند كي هوري سند كي هوري دورشدي عدكي إسيري لبا إيف أو لبا شير كار قادو عدكو ديوول لومي قلب كاللوغو شقينا ايو ee diwaan gelinteena lagaaga shaqeynayo ayaa qalab aad casri u ah oo aan qof laba jeer waxba qaldi karin qofro baka taxadir inaan codkaagu ka lumin dadka idin imanayay meelaha kale ka imanayna aad iyo aad u soo dhaweeya dhuqashayna hawsheeda waa la socdaa inii halkan uu ka sheegay gudoomiyuhu ee maamulka arrinta dhuqashay qaabka iyo nidaamka maamulnimada ee dawladnimada la isu wargelinaya la isu soo gaarsiinaya hawsheeda wixii laga qabanayaana waa meesheeda deeqaynu garanaynaayo mar walba nidaamka dawladnimada wax dhiman baa jira oo eeriyadan aan joognay imika shacabka magaalada noqday maalintaynu halkan joognay day mu ahayn intaasi badda waa intii maamulada iyo nidaamka dawladeedanu hal ku soo kordhinay inta kalena waynu ku soo kordhinaynaa waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad si wanaagsan noo soo dhaweysana waan idinku mahadnaqaynaa waan idin salaamaynaa allah idin barakeeyo sida roob ilaacu lagu raray ayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raalli gelisay dumarkii waa raamiya professional beauty hair style and teaching way ku raalli geliyo adoo aad riyaaqi raamiya balse aragtimaha ku ruuraan rakibaada quruxda iyo qaabkan loo raseeyey raamiyaha mugaan wejigaaga dheh iyo dhaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowra raamiya ka helaysa barashada qurxinta iyo nafaqaynta jirka timaha dujiga taasoo ay duruusina iyo ku sii dabto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay waxa uu ku yaallaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa gobinimo gaar ahaan ka suurjeedka kaabada xisbiga ee gobinimo wixii faahfaahinta dheer waxay ka xidhan taleefoonada shaashadda iyo